habeenimo waxa joona buundadii baar dheere waxa arkaysan buundadii waxa hoosha maray marayso wadii waa dhaafay wadii waa bayaa buuxay waa badiyay buundadii dibi aan babuur buu waxa la sheegay in dibi aan ka dal leeyahay inay go'day in diis ka xubnaan mala ka sixnaayay anagu waxaan hadda joonaa buundadii baar dheere dii hadda yimaadeen haddii ka sii daraan waxa weeye si fadhan way buuxsamayaan insha Allah raxmaan waxaan halka laga digaynaa dadka ee degmada baar dheere goob kasta oo loo dareemi karo in biyo gali karaan inay ka fogaadaan baar dheere insha Allah raxmaan waxa kale halka baaq oo dareeyaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda galbeedka Jubaland waxaan oo dareeynaa bulshada baar dheere gabi ahaanba waxa jiray maalmihii hadda soo dhaafay maadaama doon aanan haynin doomo macbil ah oo foostooyin isku xirxiray ah oo dadka ay ku gudbiyeen raashibaha ku gudbsanayaan dadka saarayeen kuwaana qatar baa ka timid maadaama wiliyana uu sii dhux dhaafay waxaan oga digaynaa batan baan meesha ka saari doonaa ilaa doon laga helayo doomihii foostooyinka ah macbilka ah dadka gacmaha ay ku riixayeen laga bilaabo saacaddan wax soo shaqatay karaya ma jiraan taasina waa ka joojinay cid lagu arko inay birimaasha la timaadana ganaax bay ku batay sidoo xabsi insha Allahu raxmaan waxa kaliya aan ogolahay waxa weeye doonta kaliya matoor kalahayd oo maalmaha meesha ka shaqaynaysay iyo qayla dhaanta doomaha oo disanay markay noo timaado insha Allahu raxmaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan rabaa inaan raaciyo dadkii xaafadaha dhammaan qaybahoodii kala duwanaa ee dhan weliba qaybta guraha way soo barakacday marka waxaan rabnaa iskoolaadka waaweyn oo magaalada qaybteedan kore ku yaallo waxaan baaq ugu dareynaa dadka maamulayaasha iskoolaadkaas in ma garanaysaa ay la furo iskoolaadkaas si ay dadkii soo barakacay loo dejiyo oo guryo looga sameeyo dib u dejin ah xaaladda khatarta meesha ay marayso waad aragtaan buundooyinka gobolka qaar baa go'ay sida uu u sheegay bare saabka oo haddeer weli aan la haynin macnaha jawaab sax aan laga hayn laakiin sida la xaqiijinayo la sheegayaa inay go'een oo ay la laayahay kuwaan hadda aan ku jirnana waa halis waa artaan biyaha meel ay marayaan saacadda ka dambaysa way ka sii darayaan marka insha allahu tacaala intaas baaqa ayaan rabaa inaan ku darno baaqa aan dareynana waxaa weeye dadka hadda caawa weli way barakacayaan biyihii waxay tageen heer kore weliba waxaa la sheegay xaafadaha qaarkood inay kor ka soo galayaan biyaha oo meelo kale oo keliyaal ay ka gooyeen marka waxaan rabnaa dadka inay soo joodaan la fadignaado khatarta biyaha saacad kasta oo ay kusoo gaaraan waxaan rabaa inaad ka fogaato gudahana waxaan ka codsanaynaa maamulayaasha iskoolaadka inay furaan iskoolaadka oo dadka dib u dejin loogu sameeyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim waxaan joognaa buundadii degmada baar dheere cabirkii ayaa dhowey sameynaynay waa laga kormaraysa ujeedaan waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool jubbooyinka sida nabu aale iyo jirib iyo saakow iyo muxuu ahaa gooboyn iyo buulagaduud inay matoorada kala baxaan webiga dhiilaa yiraahdo reebaar dheerana sidoo kaleeta inay ka fogaadaan togoga iyo biyaha maalin kasta waa u sheegnaa in arrinta ayada ay sameeyaan waxaa rabnaa dadkan khatar bay ku sugan yihiin badbaad ay u baahan yihiin degmada buur dhowo buundadeedii waxaa laga sheegayaa ilaa haddii in lala yahay oo aan la xaqiijin inay tagtay inay wax ka dambeeyaan baar dheerana waa kuwaan biyihii dul maray waxaarna marka bulshadan awalan waxay u baahan yihiin doon thaaniyan waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo wax lagu badbaadiyo magaalada inteeda badan biya galay webigiina waa kuwaan dul maray oo aan dul taaganahay ayagoo sii dul maray bakhaaradii iyo goobaha ganacsiga iyo deegaankii oo dhan biyihii waa la wareegay waxaarna marka dowlad goboleedka dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga intaba in dadkan la garab istaago waxaan rabaa inaan oga digo hay-adaha ka shaqeeyo horumarinta iyo arrimaha degdeg ka shaqeeyo xilli biyahan ay tageen oo khatartan ay tagtay oo wixii ay dhammaadeen ma arki karno mana aqbalayno hay-ad markaas kadib dadka beerahooda ka mashquulinayso oo xilligii khatarta ay ku jireen aan u gurmin maka aqbalayno xilliga aanan rabnaa ciddii noo gurminaysa inay noo gurmin aad iyo aad u mahadsantihiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan webiga iyo boholaha waaweyn oo khatarta ah inay ka fogaadaan oo ay ka fogaadaan khatartan ay arkaan inay bannaan ka maraan reer allah siiyo waa ay gelinta raggii sameeyey oo maamulka halkan taagan ay ka mid yihiin badbaado badan baa lagu helay aad iyo aad u mahadsantihiin oo bilaay tawfiq waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaynu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa
$5 oo kaliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saacadood, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.